nolol waxay ku sugan tahay garmaayo. Aniga caruurtii kuwii aan dhalay iyo kuwii ninkii la sheegahaya ku nool magaalada uu dhalay oo aana garanaynin waa saddex fadhinaa. Sheekhayga talan u baahnahay, xageen tale kaga hagaagaa? Guurkanagii iyo wixii caruurtan aan haysta maxay noqonayaan? Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuh. Waan islaayn dhammaan akhyaarta sharafta leh. Mar kale kusoo dhawaada jaranka Binaan Midi. Maanta waxaan idin wadaa qiso muruga leh, ebel qaadasho leh. Qisadaasi oo ku saabsan markii hadii Soomaalidu ay qaxeen oo wadamadii reer galbeedka mataqaanaya la galay ama wadamada dariska, qof kastaan kulliyaha dhaqankiisana uu goonida ama mataqaanaya uu la soo baxay, markii dadka la wada degan yahay oo raas la wada degan yahay oo dadkii la isyaqaano, kulley qof kasta dabeecadiisa gaarka intabaan uu ilaalsan karaa. Maxaa yeelay haddii dadkan dadaa wada degantihiin oo werigiin awada joogteen waaye, marka waxyaaba qaar ku dhaqma laheed suurtagal kumay noqonayso. Horta intaan sheekadaas dheer aan sii gelin, wax yar ila daawo, ila dhegayso qisadan iyada. Maantanada aan ugu nasalamay una ida salaamayaa reer Cibaaduraxmaan. Sheekhayga wiilku waxa uu yidhi, waxaan ahaa nin dhalinyaro ah, waxa aan bartay buu yidhi oo aan isbaranay gabar haysata uu dhahay caruur. Gabadhii maasha allah laba ilmood ayay haysatay uu dhahay, waanu isbaranay, guur baanu ku heshiinay. Markaan guur ku heshiinay, guurkii meherkii iyo wixii iyo ciddaan u tegi lahayna walaayadeeda waxay ii sheegtay inay hooyo mooye ayna walaalan ahayn, ilmaadeera lahayn, aabana lahayn. Sidaa daraaddeed waxaan u geeyey buu dhahay, una tucnay odayga ama sheekh magaalada ka mid ah. Sheekhiina markaa arrintii u sheegnay, wuxuu yidhi, soo dhowaada anigaa idii ah guri barwaaqo ah ayaad gelaysaan, uusukana meheriyey sidii baan barwaaqiyo bashbash caylmu ku galay, guurkaygiina uu guur wanaagsan ku noqday, farxad leh, sidiiba waxaan ku dhalay, u dhahay saddex ilmood. Sheekhayga hadda waxaan kale ka doonayaa, waxaa isbartay u dhahay aniga hooyaday iyo iyada hooyadeed, waa la kulmay, waa la sheekaystay, waa la isbartay, waxayna u sheegtay in wiilka sadda gabadhaa qaba ay dhashay maamadii kale. Ayaa maamadii kale la hadashay waa saban aakhir iyo qurbahan iyo masidan aynoo dambeysay, maxaa dhacay bay tiri hooyaday. Waxayna u sheegtay inay gabadhu caruur haysatay nin kalena uu qabay, ninkii qabayna uu magaalada joogo. Bal adduunkan fiiri, walaaladeed iyo aabaheed iyo reerihiina ay joogaan, ay meelaha kale joogaan. Sheekh hooyaday way muraara dilaacday, wayna ii sheegtay, anigii waan yaabay, sododa ayaan si toosa u wacay oon li hooyo arrintaa maxaa ka jira oo maxay tahay. Waa run bay tiri, nin baan ku ogaa ninkiina meelahan uu joogo ma garanayo. Aniguna gabadha sheekh waxay ii sheegtay markii aan isqalqaashanaynay, yidhi in ninkeedu uu Afrika jiro, caruurtana aabahoodu Afrika ku nool yahay. Sheekh anoo ama kaagsan ayaan guriga yimid, miyay ka war heshay mooji iyadoo alaabtii xirxiratay boorsadeedina u xidhan ayaan imid. Waxaan idhi, walaal maxaa dhacay? Waxay tiri, waan soo laabanayaa, meeshan ayaan kasoo laabanayaa, waan caruurtii iyo wixii oo xidhan baan arkay, caruurtiidii lama tegeysid baan idhi. Waxayna igu tiri, kuwayga iyo kuwaagaba waaba kaaga tegayaa, sidii bayna ku baxday. Waddanka aan degannahay waddan ku dheggan bay gashay. Ilaa hadda laba bilood sheekhayga wax wara kama aan helin, labada bilood laba koor bay iga soo wacday. Dhimashiyo nolol waxay ku sugan tahay garmaayo. Aniga caruurtii kuwii aan dhalay iyo kuwii ninkii la sheegahaya ku nool magaalada uu dhalay oo aana garanaynin waa saddex fadhinaa. Sheekhayga talan u baahnahay, xageen tale kaga hagaagaa? Guurkanagii iyo wixii caruurtan aan haysta maxay noqonayaan? Qisadani kulley waad dhegeysateen, waxayna xambaarsan tahay in
dadkii soomaaliyeed markii intii la yaa qurbaha la galay mataqaanaa dhaqankii dadka qaarkood ay dooriyeen. Maxaa yeelay kolley dad islaam ayaanu nahay, qofka markii islaam uu yahayna waxaa cirinayo waa xarigaas islaamka. Nin innaag wada joogo oo xarig islaam ku wada joogana kolley qof kasta wuu garanayaa xariggaas isaga ah ee ku xiran. Inta uu ku xiran yahay looma ogolo in ay guursato nin kale, balse iska daaye diinteenna waxay nafartay iyadoo ilaalinayso isirka dadka, ayagoo ilaalinayso diinteena suuban. Yaa xataa gabadha markii la furo in cidda wax la yihahdo mataqaana ay tirsato, haddii ninka geri inay cidda ay tirsato, ciddadaas maxay tahay marka? Cidda waxaa loogu talagalay in lagu kala ogaado minkan ilmo ma ku jiraa mise kuma jiro, weye ee iska tirsan ma aha. Oo minkani haddii mataqaanaa inta beelo loogu talagalay markii uu gaaro intaas, haddii gabadha mataqaanaa ay dhiig ay ku heli weydo, waxaa weye meesha iyada ah uur bay leedahay wey. Haddii intaas iyada ah ay dhiig ku heshaan, dee meesha iyada ah uu ka baxay marka ninkii kale, sidaas daraadeed marka way guursan kartaa. Ka waran marka adigoo reer leh meel degan, haddii mataqaanaa aad samayso habdhaqanka noocaas oo kale. Qiso midan la mid ah yaan hadda ka hor yuu nin iiga sheekeeyey, taasi oo ku saabsaneed gabar Soomaaliyeed oo la qabo xaas ah degeneed magaalada Muqdisho, in ay mataqaanaa kasoo tahriibtay soona aaday dalka South Africa, Uganda imaatay markii u horreysay, Uganda dhowr bilood joogtay, dhowrkaa bilood ay joogtay waxay sheegtay inay korob tahay, nin bay meeshii isku guursadeen. Muddo yar bilihii ay joogtay bay isqabeen, kadib iyadoo ninkii uu qabay soo gudubtay marka, isla markii waxay soo aaday Nairobi, ku dhawaad sanad baadana joogtay, ninkii ay ku guursatay dana meeshii ayna uu sheegaysay inay korob tahay. Muqdisho mataqaanaa ay deganeed, carruurteeda mataqaanaa ay xagga ay jiraan iyo ninkeed, xoogaa markii la joogtay kan way ka goosay South Africa ay aaday, nin kale ka guursatay. Marka ninkii Nairobi joogo inta ka tegay oo South Africa tegay iyo kii South Africa joogo qabay yaa isqabsaday marka, dood baa meeshii ka dhacday. Adiga isqabqabsi kadib waxaa la soo ogaaday gabadhan in ninka qabo uu joogo magaalada Muqdisho, caruurna ay u hayso, intan kale ee dhexda ku jirtayna is waxba ka jirin. Marka waxaad garan kartaa marka ayada ah suuritaanka dhaqankeena suubana ee Soomaaliyeed iyo diinteeni ee dadka qaar mataqaana is khaldan ugu dhaqmayaan, ayaad garanaysaa. Kolley xariga waxaa iska leh ninka u horreeyey, kuwan kale oo dhexda kasoo dhaca wax ka jira malaha. Marka walaalayaal, waxaa fiican gabdhaheena Soomaaliyeed in aad mar waliba aad ilaalisaan dhaqankeena iyo diinteena, inaad markasta aad ilaalisaan baa fiican. Kolley markasta dumarka waxay leeyihiin waan dulmannahay, marka qisooyin badan oo caynkan oo kalena waa la soo sheegayaa. Marka waxaa fiican in sharaftaada iyo diintaada aad ilaalisato, taasaa adduun iyo aakhiro yaad ku gaaraysaa liibaan aakhira iyo mid adduun intaba. Kolley waxaan filayaa in barnaamijkan aad si fiican aad uga bogateen, aad sii gaarsiin doontaan dadka kale ee imuuda. Intaan barnaamijkan mid la mid ah aan ku kulmayno, waxaan idinkaga tahay saas nabad. Good.